Mudnaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa sii dhameystiraysa xawaaladan Daawud Nuur. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulankani ayaa ahaa mid warbixino loogu dhageysanayay guddiga gurmadka abaaraha qaranka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Yaxye Cali Ibraahin oo ah xogayaha guddiga gurmadka abaaraha qaranka Soomaaliya, waxaana uu baarlamaanka ka hor akhriyay warbixino la xiriira gurmadka abaaraha. Xaaladda dalka waa xaalad daran. Cid aan filayno ma jirto inay dalka buuxiso. Waa xaalad dhulka Soomaaliyeed oo 60,000 oo kilomitr oo jibaadka ah aan ka tigin meel. Waxaana loo bixiyay magacyo kala duwan, hadday ahaalahayd safmar, hadday ahaalahayd siman, magacyo kala duwan aa dalka dayihiisa kala duwan looga bixiyay. Xaaladdan waxay ka dhalataa afarta xilloobaad oo aan dalka ka jirin ama si gabaabsiya uga daayay, taasoo keentay in uu ay dhalasho iyo barakac baahsan dalka oo dhan ay ka dhacdo. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay warbixinadii ay ka dhageysteen guddiga gurmadka abaaraha qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Mahad Cabdalla Cabad, gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xawladan Daawud Nuur, Afrika Cable TV, Jowhar.